سوق حولها ايد دقمده هلوا اي مقالده مقدشه وحاكا سعونا يا ديار قرو اهد اوبالاران او اي دادكا اوغو ديار قرو بيان مناسبت دا عيد دا سنفريد قوبها قناعسيقا اي لغو اي بيو داركا كباها قيباها شوبينكا اي معمعانكا اي سوق حولها ايا قناعسات دا سورت قريسي ان قوبها اي نقدان قوى ساق دا دحي اي هبينكي فران دادكونا اي كدوكا ميستان qaybaha lagu iibiyo dharka iyo kabaha ayaa dadka si aad ah ugu dukaameysanayaan xilli dambe oo habeenkii ah suuq xoolaha ee degmada Hilwa qaar ka mid ah ganacsatada dharka ku iibisa suuqa ayaa ino sharaxaya sida uu yahay xaalka suuqa iyo dukaameysiga diyaar garowga munaasabada ciida ee ka soconaya suuqan dharka waxa iibiya caruurta ciida dadka waaweyn تمان بشر إن قنعنا ديارنا الهبين مال إسكسيا وشقينا وايم دائما مالك أصابنا الهبين كسيد وشقينا عرو عوالي حقت على سوق حالها سوق هذا دق مو إنك رياق شيء هروة حواي هروة بالجو إمارة ما قال قيمة هذا بدو أنا لوجو إمارة ما شاء الله في عنا نوي إبن أدرك سوق دوين في عنا أصمينا دسكوا أصمينا هاد قيمة دم بإيد الجوجا سوق دوا لا إيه نادم أركض دمركا سيقول لك عيد عيالك أنا وجدا ست ساعة سبع ساعة عبر عندك تجينا ينمو مالك ما شاء الله سوق حلو وكل كعسيها سوق دبادة يا صاحب عرور تدو مركا تدو كوي وجدا عبايدا هينو لك عيد واقعية حق فرن مالك ما شاء الله سوق وكل كعسين ترك بدنا وح بدنا لك عيالك عيد سيدا ما جدا كلا وح كدير نعمل بدون بس عيد أرجيني يعني ما سوق بدنا وبدنا ما إن شاء الله ترك دو مركا يعني دار نوعي waxaan iibinaa riyaq waxaan iibinaa sidoo kale idil waxaan iibinaa warda dharka wiilash waxaan hayna moha waxaan hayna majid waxaan hayna hanad suuqan carfo mar dhaw ayaan ku soo biiray waxaan ahay dhalinyarada ganacsatada ee Soomaaliya dukaankan waxa waaye waxaan ka furay qaybta shoppingka oo qaybtan ah iyo qaybta dharka dumarka oo qaybtaas ah ilaa ay cafeteriaan gadaal ugu tala galay oo qaybtan waxa cabitaan iyo waxa aan ugu tala galay cafeteriyaha markii iida laga baxo kale inaan kafayga tag awayga aan gadaan rabaa oo aan suuqan ka gado suuqan aad u camriyan suuq xoolaha suuq carfa waalidiin caruurtooda u iibinaya dharka iyo kabaha ay ku ciidi lahaayeen ayaa ka hadlaya sida ay xilliga habeenkii ugu dukaameysanayaan suuq xoolaha ee degmada Hilwa neew aad iyo aad u dhowahay magacaygu waa Cabdirsaaq Gaarahan dhalinyarta waxay yaqaanaan Shafto waxaan u soo doonay wiilkayga dhar la yiraahdo Majid magaciisu waa Maxamed Magarte wallahi farxadda wallahi aad iyo aad farxadiisa inuu siyaadisa aan jeclahay sida rabsi ka si fiican intii aan ku gudu jirnay diyaarinta warbixintan gudoomiyaha degmada Hilwa ee saraakiisha hay'adaha amaanka ayaan ku arkaynay suuq xoolaha iyo wadooyinka halka iyaga oo ku jira shaqooyinkooda xilliga habeenkii gudoomiyaha degmada Hilwa ee maamulka gobolka Banaadir Mire Salaad Dhuxulo ayaa saxaafadda ugu warbixiyay xaaladda xilliga habeenkii iyo doorka xasiloonida maamulka degmada iyo hay'adaha ammaanka ay ka qaateen deganaashaha suuqa degmada Hilwa ee habeenkii lagu ganacsanayo. Sharaf ayaa noo tahay inaad caawin soo booqataan. Meeshaan waxaa ku yaalla suuq la yiraahdo suuqa xoolaha daryeel. waxaa ka socda sidaad aragteen baa ganacsi aad u qurux badan waxay dadka shacabka u diyaar garoobayaan maalmaha munaasabadda ciida oo lagu soo food leh dabcan waadna aragteen dadka inay nabadna ku afureen nabadna ay maxuu ahaa ku cidiisanayo ay kugala gadanayan waa ujeeddaan ilaahay noo siyaadeen leenahay waan idin soo dhoweynaynaa suuqna waa si guud suuq nabad ka jirto oo dadku isu adeeg doontaan meeshaan 24/7 waxaa jooga ciidan amni ah oo ka shaqaynayo oo ilaalinaya shacabka iyo badqabkooda marka taas ayaa waxay keentay in maxuu ahaa dadku ay habeen ku soo dhiirtaan hari habeen la jooga sidee u shidan tahay kuwa geeska naga jira oo kale waa 24/7 waa lama xiro marka runtii waan ku faraxsanahay in suuq xoolaha 6 saac 7 saac 8 saac 9 saac laga dukaameysanayo dhinaca kale degmada Hilwa waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir ee ka qayb galaya tartanada bisha Ramadaan ee ka soconaya warbaahinta Soomaalida gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hilwa Maxamed Shaahid Sheego ayaa inooga waramay sida ay ugu qayb qaadanayso tartamadaasi degmada Hilwa runtii degmada Hilwa waxay ka mid tahay 17 degmo ee gobolka Banaadir saddex deegaan
بشه رمضان وحاجر ترتماعات وتر رمضان إذا جمد أيك قبل جلسة سنة كان حن كغيب جلنا أوران لح ترتن أما لح إذا عضوه كردون تي فيا حيله مهديسة رمضان كحمرة قبل جبو ترتماس أكود غيب جلنا جروبي ده هوري وانكسر والله بحني لحد تي فيبو هذا وحن جوجنا سام فاينل كودا أفر كم إذا لبا كهرني waxaa muuqata taas waxaa muuqata dadaalada dheeraad ee suubnaan maamulka degmada iyo macallimiinta iyo dhamaan reer Hilwa oo sanadkan aad moodo in tartamadii idaacadii MTV yadii xoog saaray inay ka soo muuqdan alxamdulillaah hadda waxaan ku soo harnay 6 tartan 4 kamida 4 taasna aan joogno final oo caawa waan laba kamid caawa aan tartamayna insha Allah waxaan rajaydoona inaan guuleysto doono si kastaba haatee guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya diyaar garoobo ku saabsan munaasabada ciida waxaana suuqyada waaweyn oo ay ka mid tahay suuqa Hurwa ee deg waxaana suuqyada waaweyn oo ka mid tahay suuqa xoolaha ka soconaya dukaameysi loogu diyaar garoobayo munaasabada ciida Cabdi Axiis Okay TV Universal suuqa xoolaha degmada Hilwa Muqdisho